waa wejiga labaad ee u furan dadka reer Jowhar. Raacida doomahan oo ka shaqeeya degmooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markii ay da'aan roobabka xoogan, isla markaana ay yimaadaan biyaha fatahaada, waxaa gebi ahaan go'ah waddooyinka ay isticmaalaan gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryar. Waxaana si weyn loo isticmaalaa xilligaasi doomahan, waana gaadiidka kaliya ee sahla isku xirka degmooyinka ay maraan wabiyada marka waddooyinka ay gooyaan biyo iyo wax la mid ah. Halkan waa boosteejada Jowhar ee doomaha, waxaa loo yaqaanaa buundada Jowhar, waana halka laga raaco doomahan si ay dadka isugu gudbaan degmooyinka ay maraan wabiyada. Waxaan tagnaa ilaa Sabuun. Waa mid ka mid ah wadayaasha doomaha ka howlgala Jowhar, waxaana isaga iyo darwal kale ay ka sheekeynayaan shaqada ay halkan ka wadaan iyo safarka ay isaga gal gooshaan degmooyinka Jowhar iyo Balcad. Waxaan ku shaqeynanaa waa wax iska yar, laakiin waxaan ugu qaalisan horta shidaal. Basiinkii oo hal doornu u noqday oo qaali nagu sii ayo dadkii oo markaan qaadayna hal door lagu qaadayo oo waxaan dheef baan ku jirin isma bixinayso. Saas awgeed meeshiina yacni waxaan ku haynana mala oo waa iskaga rafaadsan yahay oo shaqadii way go'day. Ebelkii hore waxaa loo shaqeyn jiray hay-addu way go'day, shicibna yacni wax kasoo baxaya maba jiraanba. Haddii walaxa la qaada la dhaho 30 qofood haddii doon ku foosho 30 dollar waa isma bixinay. Shidaalkii wuxuu marayaa 22 dollar. Marka wax isbixinaa ma jiraa. Hadduu shidaalka yacni rakiis u ahaan laha inuu isbixin lahayd, shicib waan qaadi lahayn, laakiin hadda shicib waxaan ku qaadno maba lahaabo ilaan waxyaaba qaali inuu noqday. Saas awgeed marka waaba iska dhaafnay haddeerne alxamdulilah shukur bajaada meesha iska galayso duumantiina waaba iska aalaanoo ilaa hay-ad ka timaado waa iska wax sugeyna. Marka biri hadduu ilaa yaraan wax ka rajaynayna biri wixiina soo baxaan qaadina hadduu ilaa yaraa shali aan ugu dambeyso waxaan qaadno. Waxaan ka shaqeynayna inta ilaa Sabuun intaas horta ka shaqeyn jirnay, shaqadiina shalay noogu ekaatay. Meesha ugu dheer 2 dollar, meesha kasii xageyso 3 dollar. 3 dollar ku ekaa hadii yacni qaali la yiraaho nafarka ugu badan lacagta, kan ugu yarna waxaa weeye 1 dollar. Duumankan qaab ku shaqeeyaan waxa waaye oo nafarka la qaadayo 1 qofood waxaan ku qaadnaa 1 dollar. Qofka 1 dollar aan ku qaadnaa meesha ugu dhow, meesha kasii dheer waxaan ku qaadnaa 1 dollar iyo bar. Waxaan tagnaa ilaa Sabuun, ilaa buundada Joor ayaan ka baxaa Balcad, ilaa dhulkan aniga ayaan ka shaqeeyaa. Balcad marka qofka la geynayo oo inta laga qaadayo meeqa loo qaadaa? Waa 4 dollar lacag ah qofka oo la qaadayo. Motoorka wuxuu tuurayaa oo bensiin uu cunayaa 6 jirgaan oo bensiin go'a bag. Hadii faaruq tahay waxa waaye 1 saac. Hadii faaruq tahay, hadii ran tahayna waa 2 saac. Muuse mahad arkay TV-ga City magaalada Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.